haweenkani ka soo jeeda xaafada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa kana tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga wadani ayaa shaaciyay inay iska xasileen xilkii iyo waliba xubinnimadii xisbiga wadani kuna biireen xisbiga talada dalka hayay kulmiye waxayna yiraahdeen oo ma ka tirsanayn xisbiga wadani oo ahayn golaha dhexe ee xisbiga wadani kana soo go'nay xisbiga wadani kuna soo diga roganay xisbiga kulmiye khaas ahaan anigu waxaan ka ahaa golaha dhexe ee xisbiga wadani tii oo ay tahay taa kaarkaygina waa ka golaha dhexe ee xisbiga wadani gudoomiye ku xigeenka xaqiiq raadinta xisbiga wadani waxa kaloon ku jiray golaha dhexe xubin baan ka ahaa anigoo maanta xisbigii wadani ka soo diga rogtay oo ka soo baxay oo uga soo baxay in haday qabyaalo tahay haday dhibaato kale tahay haddii maxay heeday ay tahay in Soomaaliland isagoo ama dalkaan hoggaamin kareen ama aan ka noqon kareen maxay heeday leadership aan ka noqon kareen dalid oo ku soo diga roganay xisbiga kulmiye xisbiga dalka ka imey xisbiga wadani kuna soo biiray xisbiga kulmiye ee talada dalka haya xilka golaha dhexana xilka golaha dhexana ah xubin ah heer qaran ah xubin ah degmada Axmed Dagax abaabulka wacyigelinta in kala tirsan xaafada Axmed Dagax in ah xubin kamida in degmada Axmed Dagax ee xisbiga wadani in maxay toolay ahaana in xoghayaha xaafada Axmed Dagax in kaarkaygi golaha dhexina ka yahay waxaan iska casilay xubnimadii iyo xilkii aan u hayay xisbiga in wadani kana tirsan xisbiga wadani oo ka ahaa abaabulaha qasnajiga waxaan maanta halka ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbiga wadani u hayay kuna biiray xisbiga kulmiye anigoo ahaa wacyigelinta abaabulka iyo bulshada xaafada Axmed Dagax ahaana golaha dhexe waxaan ku biirayaa xisbiga kulmiye ayaan muruqayga iyo maankayga iyo maskaxdayda la garab istaagayaa Muuse Biix Cabdi waxaan Xariir Maxamed Koosaar wararka telefishinka caalamiga ee Star magaalada Hargeysa.